hogamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Cabdiweli Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa gabi ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxa uu hambalyeeyay curashada sanadka cusub ee 2017. Hogaamiyaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa gabi ahaanba shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay in sanadkan curtay nabad iyo naruuro ay ku noolaadaan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا رب هلك أنا همبريه وقدره سنة كعصب لو كنا تدبي طبعا ومضى الصواريخ مركز تأي جوجا أنا هذا كل عام وأنت بخير سنة ولا با سنة في إلهي كرتشين يعني ونقضه سنة سومالية أي كفر حلو سنة ونعكسن لو كنا اللي هي طبعا سنة وفقها شقوق يجود بدن لجليه دور ده مضى الصواريخ ده مارجين إن شاء الله إن dhowaan laga mar dhaliyo oo nidaam cusub iyo dowladnimo cusub baarlamaan cusub aan soo dhisnay dowladnimada doorasho insha allah xor oo xalaal ah ay u dhacdo dadka soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa sanadka soomaaliya soo socda uu noqdo sanad soomaaliya ay hesho nabadgelyo iyo xasilooni. Dalkana wuxuu u baahan yahay amni iyo istiqraar, dowladnimo iyo wuxuu u baahan yahay degenaansho dowladnimo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sanadkan cusub noo noqdo sanad ka wanaagsanaada sanadihii hore ee la soo dhaafay. Dowladnimadeenna ay gaabirto, Soomaalinimadeenna ay adkaato, midnimadeenna ay horumarto, dalkuna uu helo amni iyo xasilooni iyo dowladnimo dadka u adeegta oo shacabiga Soomaaliyeed ay ku degaan ku raystaan ayaan rajaynayaa meel kasta ay joogaan. Dadka shacabka aan madaxweyne u ahay Puntland sidoo kale ayaan u rajaynayaa Ilaahay inuu meel kasta aan joognaba abaartana naga saaro, abaarta dhibta badan ee dalka ku habsatay, colaadaha iyo xasaradahana uu naga yareeyo oo dadku ay helaan degenaansho siyaasadeed iyo amni iyo nabadgelyo ayaan rajaynayaa. Guul iyo khayr Soomaaliya noolaato, Soomaaliya midowdo, wadajir iyo midnimo ayaan rajaynayaa. Waa mahadsantahay.